barnaamijka kaftanka siyaasadda oo aad u xiiseeyaa haddaba bal aan idin kala baxo idinka iyo cali xaraare bal cali xaraare haye way ma santahay yaasiin marka ugu horeysa waxaan ilaahay uga baryaa dadka ay saameysay abaarta amiin ballaaran ee baahsan ee waddanka oo dhan wada gaadhay in ilaahay Soomaali guud ahaan ka qaado abaartaas oo raxmaad iyo roob ilaahay u shubo inta ku dhimatana ilaahay u naxariisto amiin xilligan marka la joogo abaartu xoolihii markay dhamaadeen dadkii baa bilaabmay imika inay dhintaan marka dadka Soomaaliyeed ee qurbaha joogana waxaan oran lahaa gargaarkiina iyo gacantiina gaarsiiya dadka u baahan inta kale ee gargaarka gacanta ku dhigtan waxaan oran lahaa ninka musuqmaasuq ka dayo inuu dad dhindhimanayo xoolahooda cunow maalin baa ku sugaysa aan dafir kareyn oo markhaatigeeda lagu keenayo barnaamijka soo socdaan ku soo qaadan doonaa dad la cunay xoolahoodii oo sababtaan leeyahay dadka waxa sameynaya ha ka digtoonaadaan dadka lacagaha dhiibaya ha u dhiibaan dad aamina oo ay la xisaabtami karayaan oo ay ogaan karayaan in ay gaadheen dadkii in kale dad far badan baa ka faa'iideystay lacagtii abaaraha taas waa taa maadaama abaare lagu jiro yaasino waxaan ku bilaabi doonaa gabay wiil yar oo ilaa 7 jira uu tiriyay gabaygaasi waxa weeye waa super aad baan uga helay abaaraha ayuu ka hadlayaa ilaahay buu weydiisanayaa in ummadda Soomaaliyeed ka qaado abaartaas dadka ay ku dhamaadeen bal marka hore aan ku soo dhawaano yarka iyo gabaygiisa allahan kaf aadmiga ku qadan qadab kastuu geysto allahan adoomaha kumeyn gacanta hoos haysta isagaa gufayn karo docdaan harar ku gaadhayne ko amadhan raxmaan baan u dhigay kumaradiisiiye adigaa ninkaad gaadh u tahay guduf aan jiidhayne adigaa ninkaad gawdhisaa gabagaboobaaye adigaa ninkaad guusha siintiisa gudubtaaye adigaa ninkaad gaax tirtana gaaja solotaaye adaangeedna kaa qarin qalbiga xaalka gubayaaye inkastuu gabood falo nafluugu iyo jiilaalba kuulaha dulqaataa tahee ool ha nagu goynin gargaarow raxmaan baa tahee cayn ha nagu giijin gacmihii madhnaabaan wadhnee maanta nagu goobo abaaruhu gafkayadii bataye galabsi weeyaane goortaan dulmiga gaaxsanay guursay dhibicdiiye rabbow gama shiban taaganee roobka nagu guud الحراري إن قبل كان ما انتكرته معرق وقبل لغته مدها ما كيف مدها وكا وعجيب خلوا وين بنتركرين يركا يروح لنا هاي صوب بار وايه وحن قلنا سياسة دي هي صومالية هي ما انتو حن قبل ابدنا ياسين عيري قابو عيري لفتقين ليش عيري لا ضد ما دكتو تاغي عيري قابو ايا horta labada xisbiyadan aan mid isagu ma hadlaba laba xisbi dawaaweyn hadli karay ee wadan iyo kulmiye ayaa ishirdiya hadii jeer haye marka naanaysi isku dhajiyaan wax walba way boonboonayaan kulmiye waxa sameeyay wadan waxa sameeyay marka siyaasadda waxa u qaateen intooda badan weey rag badan oo akhyaarna ku jiraan wax fahamsan waxay u qaateen midi ku taag haye Soomaaliya ni Soomaaliya la istaagay ma ni kala ra'iisul wasaaraha maanta telefoon ku hadlay oo xaq inoo wada waxa leeyahay haye labada xisbi ayaa maanta dad danyar oo masaakiin waxyaabahan aadka wax waxa kamid ah dad masaakiin oo dumar badan oo aan qadi quraactoon haysan ayaa inta loo tagay leeyay kaalaya waxba la disinaya inna lillahi wa inna ilayhi masaakiin ee siyaasadda meesha gashay dad waxba la disinaya kaalaya hooyooyin haye tabaalaysan oo caruurtooda bariiska u la isla walba waxa lagu yiri dadka ehelkaaga soo kaxayso dadkaaga lacagta iyo raashinku kugu baxo lagu qoro kaar iyo waxna soo qaado mala aqoonsiya kaarkii la ordeen waa la register gareeyay waa la wada sawiray sawirada laga qaaday soo meesha lacag iyo raashinkoona lagu qaybin maaye raaya ka socota kale mudaharaad ka dhan ah xisbiga wadani ayaa la qaban qaabinaya waxa qaban qaabinaya xisbiga kulmiye inna lillahi marka kaalay ku mudaharaada wadan haday yiraahdaan danyartan baa wada wadaniyade oo diidaysa waa gola marka xoogay kale oo iyagu de mudaharaad ku soo diyaar garoobo dumara ay meesha keeneen markii ilyartu isqabatay ayba siri ku afufeen hadaba oo ilaahay mudaharaadka bilaabado waa xisbiga wadani hadda oo kulmiyada marka dadkii de wax wala hafi wixii danyarta oo dhan numberkii baa lagu buuxsaday dadka sawirada laga qaaday idea laga qaaday
waa la soo lugooyey hungurigaa laga soo riday dabeetana bus iyo bood ayaa lagu bilaabay iyo wadani ha dhacdo iyo wadani wax jira maaha iyo kulmiyaa wax ah waa la siyaasaday dumarkii baa mar dama miirsaday war aaw dad lacag ma jirta bixin baa lagu yiri raashinka aaw ma jira baxa wax baa ka dhacay meeshaas safrad bay ku yimaadeen bal iyagii oo hadlaya oo afkoodii ku hadlaya oo waliba la bara saabka gobolka ayaa hawlaha ka dambeeya qaarna ileen Muuse Bixi baa ka dambeeya oo Hargeysa jooga balaayim daawan mawduuca dadkan lagu soo kiciyay iyagoo dadkaasi arrimahaasi ka hadlayeen waxa hadaladoodii ka mid ahaa sidan waxaanu nahay xaafadan yara waxa noo yimid dad soconaya waxay nagu yiraahdeen kaadharkiini iyo kurkiini keena iyo sawiradiini magacyadiini haddaanu dhiibnay isbuucii kadib waxay nagu yiraahdeen kaalaya meel baa lacag laydinka siinaya haddaanu tagnay waxaanu u tagnay siyaasad waxaanu u tagnay dad ay iyo canjarafo wada waxaanu u tagnay dad nale dareera danteedii waa fushanay kaadharkiina waa nala ka xiraystay oo nala ka qaaday waa nala ka siiyo waa ka doonaynaaye dadka lugooyada iyo noo geystay ceebta iyo annaga sawirka aanan waxba cunin علي تاني تاني ملك سوى جالسين مارتا تن ولا سكودية next time كا دتك هدي لو كانوا ديف جرجار جرجارة ولا كاري راشم بالسنة إمن ما يندر دعي كي مرة هو يبي تتكي تيجي دوق خيام المقام وحيم بوقادنا نقف كل خيامة مركب نبلا وياه وهو هستين ويل خيامة خيام كتير حوشها كل مية أيه أنا وربحين تهذا كدي بندور هي وياه هراء وحنو إيري سد برسي مركب لقى هذا gobolada Soomaaliya ama maamuladu waxay leeyihiin beesha dhexe wax la yiraahdo marka inta badan beesha dhexe ee Soomaaliland baa la hadlayaa beesha dhexe sad bursigeedu ma aha uun wasiirro la badsado iyo xildhibaano la badsado iyo governatorial la badsado iyo waxaas waanaga yiri ilaa dhoofka beesha dhexe baa dhoofta waxa ku dhoofka iyaga iska sinay maskaxdiisu ma keeni karto walba marka dhoofaysid layran farbadn iyo waxba jiro wala sarkaya media television badan baa la iska daawanaya beerahan kale ee aad tiraahdaan way hafraan waqti ay ilaahan Soomaaliland baati ee la hafrayo bal mid laba kaga darso oo New York iyo London iyo hal iska arko hal leeyahay niyo muuqaasi wuxuu ka socdaa qofka dambe waa boorime ama waa la saanood hal iska ilaahay bal iska dar 15 baa raacayo 15 ku isbeel 15 ku isbeel war ajaayibi suud wad madow waa gashadaan haye beeshaas haye beeshii dhexoo dhoofaysa ayaa imika xisbiyada mucaaradka ayaaba ka daranba laftigoodu ciro halkan buu yimi haye intaan beesha dhexe Minnesota arag waxa ugu badan oo gacan siinayay oo meel u bageynayay oo wadwaday oo hoos orday waxa ahay beeraha darafyada la yiraahdo darafyada waliba special snack bari contribution ugu badan halkan iyaga bixiya markuu dhaafay imika waftigii ugu horeeyay London la tago ayaan ku tusi doonaa jay wada beeshii dhexunde wada beeshii dhexe يا درس Soomaaliland ما شرط إلا سكعب يستونا سموك يا باشا باشا قال كان سبت ما قاعد الله يراها Soomaaliland إن حتى هذا يهضر Soomaaliland يقول اللي دكته أي حتى تسوي دان تامو تاسع لك تودي له سحفريو Soomaaliland iyo in lagu daray iyo qolooyinka la diga ayaa hawsha qabtay marka balbeeshii dhexorta oo safar dheer ku jirta ilaa London magacadoodii waxay noo soo gudbiyaan cirra ugu horeey Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi cirro waka bismillaahir rahmaanir rahiim alxamdulillahi rabbil caalamiin hadda halka waxaad ku arkaysaan madaxdii xisbiga wadani gudoomiyaha golaha wakiilada ahna murashaxa xisbiga mucaaradka ah ee wadani mudane ama doctor Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi cirro iyo wafdi uu hogaaminayo waxaan jeclaan lahaa in magacyadooda iyaguna halka iga bilaabaan xildhibaan xoog magacaada saddexan Cabdiraxmaan Maxamed Jaamac Suldaan Cabdiraxmaan Saldini gudoomiyaha isagoo dirasa murashax Cabdiraxmaan Cabdilaahi Cabdi Haybe iyo Qadar Dowlare saaka waxaan ku soo kicitinay 7 subaxnimo international airport waxa halkana iga maqan قابل سعيد مدحوينها مستقبلك إن شاء الله تعالى فردوسة waxaan u jeednaa hadda oo aan ku sii soconaa Heathrow Airport
waxaan ka rajaynaynaa dhammaan waxay ahayd dhammaan taageerayaasha xisbiga waddani in ay si mug iyo miisaan looga soo qayb galaan maanta oo ay waxaanu ku soo beegannahay 6 daqiiqo ninka idin la hadlaya waa Cabdi Salim Goorac. Wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh. aliyo magacyadoodu way noo taxeen kuwa isma qarin ma isma qarin marka bari hadii ku guuleystaan tartanka doorashooyinka ee Soomaaliland beelaha darafyadu xagga dambe wana iska sii jaargowaa diyaaradii ma jirto haddii kale imika kulmiyahooda iska sii jiraan dal kulle iyagoo ka dhoofi jirta iyagoo hawo iska siduu moogtay waayahay halkaan aan istaan idhaahno waayahay waxaan tegi doonaa dhinaca fanka fanka baa dhibaato ka taagantay dhibaato inta meel bal isla maray oo sadbursi aan kuu sheegay iyo wax qaybsi iyo wax walba lagu kala tegay ayaa imka heesihii baa la isku cadilay ayaa la isku cadilay beeshii dhexe doonaysa inay dhoofto ay baadna waxay ku leedahay beeshii dhexna wayna heestaa kaligeed dhoofkii waa la iskala yimi beeshii dhexun baa heesaysa imkana war cajaayib sanaa geeska xidigaha geeska ayuunbaa waxay ka saareen dad markaan eegay isku hayb ah meel kasoo wada jeeda boor ma kasoo wada jeeda yurubgeeyaan ka saarnay nicmaan hillaac baanu ka saarnay furin baanu ka saarnay hanad baanu ka saarnay saddexayaan moogta hodan hebel hodan cabdiraxmaan baanu ka saarnay marka waaye ma beel baanu dhegeysanay hayb keligood yaa beel dhigaa u furi karaa horta waxaan eegaynaa yurubgeeyo inay waxay tagtay muqdisho fanaanadaa hargeysa 2 sannadood ayaanu ka seexan weynay 2 sannadood xaysiiskeeda iyo cod macaanideeda codkii macaana yurubgeey ku soo dhawaada codkii macaana yurubgeey hargeysa landa bay tagtay way soo noqotay gabadhii korkaan ka jeclaanay fankeedii wallahi gabadhan waa gabadh cod macaan baan nidhi aad wanaagsan wala isku raacay imku baahdan leeyin war aad bay cod xun tahay hadhaysanina xawar bay tagtay xawar waa lagu soo cod xumaada xawar waa lagu cod xumaada marka bal horta heesta galaafatay ee yurubgeeyo ay loogu diiday inay xidigaha ka simid noqoto ama hargeysa ay ku soo noqotaba aan idhahdee bal horta in yaraa ka dhegeysano muqdisho ayaa heesta la idhaa malaha علي دواء مانتي مقدسه waa maanta waa khalad bay sameysay khalad bay bulniyo khaladka dastuurka meesha kaga talan eegi doonaa waqti waayahay heesta gabadhaas aad Soma ninka hormuudka oo ah marka kooxdan xidigaha geeska ee imika heesii qabiyaaladeeyay ayaan eegi doonaa ninka madaxda ka Labdilaac la yiraahdo Labdilaac ayaa la yiraahdaa marka Labdilaac baa hadlay wuxuu leeyahay anigu horta sidaydaba waxa dad badani ay igu tilmaamaan inaan ahay cunsuri maradu qofka sidaa u hadlo uu yahay wax uu sheeganay isaga baaba marka wuxuu yiri waxaan ahay cunsuri cunsuri macnaheedu waxa weeye dadka kala soo dhaweysta ama kala fogeeya kala dila ama kala geeya kooxdan buu yiri haddaan runteedii sheegay runta dad baa wax kala u haysta reer Soomaaliland qura iskale aad wax xishooday وطن حشود بدن كريدي waxaan ku siinayaa wuxuu ka xishooday oo ku yar wareeyay beesha dhaxays kala meesha وحرف marka Soomaaliland yurubgeey meel Soomaaliland ahayn xagee ka timi cirka ka timi hoba meel Soomaaliland xagee ka timi mar Soomaaliland tiba si kala baxaysa digaan la iska dhig martada ilaahay si baa la soo maraya kooxdan baan dib u eegayo madaxtooyada laga xukumaaba iyaga laftigooda gabigeeda marka eeg fan madax banaan maaha kooxda waa fan madaxtooyada iyo xukuumaddu ay gacanta ku hayso oo awaamirtii iyo mabdii dawladda ku shaqeynaya wax kale ma haysi karaa marka fankii ayaa isna land ayaa la raaciyay horta laab salax ama Labdilaac whatever he's called horta aan dhageysano aan hadalkiisa sheego waxa dadka muhiim iyo madow kaga jira xidigaha geesku ciideeyeen anaa idin leeyimka qora xidigaha geesku waa reer Soomaaliland laab salax oo inta uu lahaydeen in makaan idin leeyahay
waxayna aliyo laab dilaac waa bilowey ogaal sama marka abwaan kale oo reer awdada ayaa tilmaamaya in rag beesha dhexe ka tirsan oo geeska ku jiray xidigaha inay boqol tir tagaan xamar oo aan deero u hordin lagama saarin bal aynu abwaan qiiq daawanad halkan waxaan kaga jawaabayaa arrin ay yidhaahdeen niman fanaaniinta xidigaha geeska ayaa nahay ay lahaayeen ay macnaha maalmahanba mudaba la daba taagnaa oo fanaaniin badan lagu eedeynayay oo ay ka mid yihiin yunub maxamed cabdi nimcaan hillaa iyo hodan cabdiraxmaan oo ay shalayna yidhaahdeen waxaan ka saarnay kooxda runtii kooxdu dawlad loo mishaar mayna siinaynin sidaa ku abuurnayna waa la ogaa waxaa la hayaana haba yaraatay ma jirto haddii fanaan laga hadlayana annaga ninkii guddoomiyaha noo ahaa ee waxana qabanqaabinayay ee la hogaamin jiray waa la yaqaanaa cabdirasaaq baa la yidhahdaa aakhiro baa la yidhahdaa waa goan aakhiro waa ninkii ugu horreeyey ee muqdisho tegay maxaa looga hadli waaya maalin kula hatay lama soo dhigin xaqiiqada hayaay laba cadeeyo warcade waxaan ka hadlaynaa waa xaqiiq wey haye waaya inanka la yidhaha hillaa oo muqdisho iska tegey ayaa haddii ilaahay kuu rayahay isaguna hees buu tiri uu leeyahay uni waxa laga fogaada qabyaaladda dad walaala baynu nahay meel ma kala tegayno DNA-deenu waa isku mid waxaan aad aaminsan tihiin reer un laga hadlayo iyo qabyaalad meel la ku geen mayso innagaa qabiilooyinka oo dhan innagaa qabiil qura ah haddaynu fanaaniin nahay agada fanaan waa qabiil ma leh iyagaa isku qabiila marka qabiil gooniya oo ka tirsan qabaa'ilka Soomaalida weeye in marka la iska daayo qabiilada Soomaalidu ay isku sii kala fogaanayso ayaa ilaha boon heesta gunnimo la yiraahdaa gunnimo baryama aynu iyagu saarna dadweynaha dhalinyarada geesko gacalayaal galad male qabyaaladee waa gubtaan waa cudur gadaafaho guweyn heer laguma gaadheen waa gunnimo dhalinyarada geesko gacalayaal galad male qabyaaladee waa qabyaalad waa qurin wey ya qabyaalad waa qurin qabyaalad waa qurin sama okay miyay suurto geli kartaa yaasinow in sheekh burco ka hadlaya wacdigiisa aynu dhageysano mid baydhabo ka hadlayana aynu idaacadda iska xidhnaba socon mayso taas ma dhici karto miyay dhici karaysaa mid boor ma jooga sheekh inaynu dhageysano sheekh kale oo laascaan joogan aynu diidno iyana waa ma dhacdo miyay dhici karaysaa hees xamar ka baxaysa inaynu dhageysano mid hargeysa ka socotana diidno no way ma dhici karto waayahay taasaa la doonayaa in dadkii lagu khasbo dhibaato marka waxaan barnaamijkeena kaftanku aynu ku waalinaynaa dhalinyarada Soomaaliya ama fan ha ku jira ama fan ku jirin wax alla wixii xun iska qabtaan Mr. Labdillah وين لوسو ودعوة قبيل بريرة أو دنيرد وهرسيديو وعيب مركب فنك شقينيس أما أد وريك عطاي إن أدو قدرتك بهالشي لرهاد ستين ولا يفعل عين وين بعد حادي هاي سوق هذا ليا وين يهين هو شعيرة هو النبضينا هو أمد السودوينية أنكر فوقيني أوكي يوروبيا أيون إيجنا يوروبيا إذا ميا أباهن هرجيسة بس الريح هرجيسة أيا يوروبيا أباهن ريح هرجيسة أيا أباهن يوروبيا إيه تدريست كذا يفهم إيه كنول مركا إنا ترى فينا أول بالضيرسين كانوا مبهن كانوا مبهن هدي فنك اللي تعقلنا أو ضدك كسبان لها أي كسبان لها إلى أن هرسي محمد سليمان تبع أي هرجيسة شو لها مركو أركين عندك شغل لوسيني أي حمر سكتي مركا سيحب يعني بقر كعدك نيك ولا دور جابه ولا حمرت وشنت حمرت عادي ما هي ما عندك واحد دبت هاي عمر الله كدبت ولا كدبت حبون عبد الله كدبت اي حمرت ساف الدعاء كدبت صوره با كدبت حمرت حمرت ولا بهي يا حمرت ولا بهي الى دي حاجه وقت marka fanku wuxuu raadsadaa stage ballaaran iyo population intaas u baahay laakiin uma baahna beesha dhaxa iyo
beeraha darafyada iyo Somaliland meesha la akhriyo intaasaynu kaga baxaynaa fanka yaa galay markaa dadkii laga saaray fankii markii dadkii laga wada saaray oo dawaatan leeyahay waxa lagu qaybsaday un reer la saaray xidigii geeska reer ayaa u galay reer boorama laga saaray professor Ahmed Ismail Samatar ayoy ayaa galay oo idhaana hodan iyo bedeli kara hilaac iyo waxaan daa kaalsan iyo yurubgeeyay kula reerkii saarteen aniga kula reerkii saarteen ana meesha galaya haye xidigaha geesku intaynaan heestii saarin Ahmed Ismail Samatar ku soo baxayo waxaan sheegaynaa inay yihiin xisbiga afraad ee siyaasadda ee Soomaaliya waa kulmiye waa beri ucid iyo geeska والله حزب عصبة كسر بيرة وحزب سياسي ما هو كرنا حزب فنا أوكي أحمد إسماعيل سمتر نصار يا هستي سكبنكا وإمك وكو قاي مركين لفن الشيء لأن يردي وأذارك وها بوس كده وقاي إزاي قاي وأنا داون أبو كلون يا كرس كجيلي أبو كلون راعي ورني ونك وعد معي لا حمر واسعون كرا عدو حمر سكوا يسقى يقال لكن حمر تيج معي مركب حمر تيج معي فورتين بدون بول بهين حوجا أنا نقول أنت كلا أوكي وعدك سافعين عدك عادي به ونو أن وحن إيجنا لسعنات هي وزيرك الرماح جدها مستر فرطول يوفده جامري أيا لسعنات بتجن وحدونيا إن باشا صوري سنة عين كو أبترسطها أي كذا دعيان إن سومالان لم يذوبوا لولا لوبوا لا شقيستو جمال السخصة هي أوكي إنه مبدأ أمانة ديدين ما نقولين لكن واحد مش كتير جدا هي أوكي وفرطل وزير كان ما جدا يوفد إلى السعودية قبيل دم بينا وأبترسطان وحكله يفرطل ورإنه باشا هو إن الصوري سنة تحبين جمد جنيه خير ير aynu gooni hawlaha heshiiyaan Soomaaliland haye reerka waxa la yiraahdaa Maxamuud Garaad marka ninkii loo diray in beesha dhul bahante ay la midoobaan Soomaaliland ay in baasil beesha dhul bahante waa hawlo badan yihiin qayb yada kugu balaa koox yar gooni wuxuu la shiray markaa kooxda la yiraahdo qolada la yiraahdo Maxamuud Garaad buu aad dabeetana meeshii baa laga hadlay waxa leeyahay anigu haddaan reerkaan nahay waxaanu la jaalnahay waan la siyaasadnahay dawladda Soomaaliland marka odayga intaas ugu dhintay odayga beesha ballaaran loo diray iyo buu ka soo goostay marka inuu hawl qabto soo haysta boorta iyo hadlaya arinta isaan dadku fahamsino aanu dhageysano wafdi ka socda xukuumadda Soomaaliland oo hogaaminaya wasiirka arrimaha gudaha Soomaaliland Professor Xasan Xaaji Maxamuud Faratoon oo ay weheliyaan wasiirka khayraadka biyaha ayaa kulan ballaaran maanta la qaatay oqaasha waxgaradka Maxamuud Garaad kulankan oo laga akhriyay warmurtiyeed lagu dardargelinayo heshiisyada Maxamuud Garaad iyo xukuumadda ayaa waxa laga soo saaray qodobadan waxa ka soo baxay shirka qodobadan beesha Maxamuud Garaad waxay ku ama daawan koox yar buu la dhuntay ya waaya waxaynu eegaynaa markaa nin kale oo la yiraahdo Siciid Xaaji oo xildhibaanka Soomaaliland oo Sool ka soo jeeda ayaa hadlay isaguna
هي وروح وزيرك ku meereysanayo iyo wax laf u kala saar reerka maaha wax maartay la qaadan karo bal sida daawasho wanaagsan anigoo aad iyo aad uga xun waxaan doonayaa halkan inaan baaq uga diro madaxweynaha jamhuuriyadda Soomaaliland wafdi baa loo diray xukuumadda baa tegay gobolka Sool degmada Laascaanood halkii ay ka ahayd dadka inay isu soo dhaweeyaan wafdi waliba wasiiro waaweyn oo wasiiradii deegaanka hogaaminayaan oo niman xildhibaano ah oo meesha ku noqon jiray ay la socdaan halkii ay ka ahayd inay dadka isu soo dhaweeyaan wafdigaasi gobolkii wuxuu ka abuuray wafdiga wasiirka arrimaha gudaha hogaaminaya maanta jooga gobolkii wuxuu ka abuuray tafaraaruq iyo in qaab qabali ah loo kala fadhiisto kana hal diru leey ya waa la diro waliba bee wasiirkiyo meel yar isku soo xiray kii balaadna oo dhan ka yimi ayuu ka tagay moogta iyadana inta ayaynu ku dhaafi doonaa waxaan eegi doonaa gadood ciidamo mushahar la siin waayay ayaa ka dhacay Garowe oo control bay qabsadeen berdhi oo loo maqshay ilaa 2 jeer tukaraq meesha la yiraahdo ciidamadii Puntland u joogay ayaa maanta iyana la wareegay waxay yiraahdeen 5 bilood mushahar ma siin okay waa laba oo Puntland Muqdisho ka dhacday iyaduna ciidamo qabsaday meelo oo leh gadood baan sameeyno nalma siin mushaharkoodii marka waxa weeye waa maxay sababtu arrimahaas oo mushaharooyinkaas oo iska jirjira ayaa hadana waxa jirta dab kale oo hoosta kaga shidan oo keenaya in waxaas ay ka caanaysan marka aqliga silmiga laga shaqaysiyo waxa weeye madaxweynaha hore Puntland Faroole iyo madaxweynaha hore Soomaaliya Xasan Sheekh labadaas horta wadanka ka dhoofin mooyaane xamarna ma deey karto garwana ma deey karto labadana labsaabriyo labadana ka baxan weey inkastoo Xasan Sheekh iminka uu ka baxay shalay mise daraad oo Turkiga aadi oo qalcadii uu ka dhistay guriga uu ka dhistay Turkiga oo abaar ku soo noqonayo laakiin day iskama tagina intuu xogaa sii turtuuray ayuu dhoofay wixii ma sii marka eeg Afrika madaxweynayaasheedu marka ay xilka ka digaan waa iska tagaan balaad waliba kuwa Soomaalidu hadii uu gobolkiisa intuu madaxweynaha ka dawo gobolkiisa fadhiisto wax badan baa soo baxaya saameyn buu ku yeelanayaa dhinaca siyaasadda marka wax wanaagsan in madaxweynaha hadii uu ka dawo xilka uu iska dhoofo iska tago meeshii uu tagi karaba inuu tago Farool wuxuu fadhiyaa Garowe inta badan xasan Muqdisho fadhiyaa عركي حنيها الله يساستا عبدنا حاجة طول مرة لا أكره وكا أنت يرد إنك جروا فريسي فرولة وكا ديار دي ساي فريسان على هاي نك الله عبدولي عركي ساقول مرة تلفون بصدري ولكن ما تيجي نسوي شو ما يقول شو دبي يكون قادرة نك الله هذا فرماتنا وكا إلى وسيرة بدي سكر راي إمك حاسس سمو تيجي ويقدم الله يبين وكير قرتي حاجة ويمكن قرتي تغير المغيبك marka labada dhibaatada keeni karaysa in wadanku xasiloon waayo waxa weeye waa in ragii hore xilka soo qabtay ay ka yar dustaan ay faraaqo siiyaan bal kuwa kale iyaguna ka yar baxdo waxa go'di maamulada Soomaalida Somaliland ku dar Puntland Jubaland Bayrabaland Jowhar dhamaantood caasimadooda xarumay leeyihiin caasimadda la yiraahdo waxay ilaabeen caasimadda labaad عاصمة اللبض مو جراب مقرن يا عاصمة اللبض ما يقارنوا بدو عاصمة اللبض هدي الولا مقرن منه إيه مقرنين حسن شريف مقرنين عبدول هدي اللي ودي له هذا بوتلان واتما عاصمة اللبض مش كريه والله نصوص قالنا هرقيسة وعاصمة السومالة دولة دي بواحد لا عاصمة اللبض وبورمي قوة كل دولة حلوة عاصمة اللبض وبرعو بل داوشوا لك نورت wasiirka wasaaradda warfaafinta dhaqanka iyo wacyigelinta Soomaaliland Cismaan Cabdullaahi Saxardiid Cadaani ayaa madal uu ku sugan yahay madaxweynaha Soomaaliland Axmed Maxamed Silaaniyo waxa uu kaga dhawaaqay in caasimadda labaad ee Soomaaliland tahay magaalada madaxda gobolka Togdheer oo isagu dhalasho ahaan ka soo jeedo wasiirka wasaaradda warfaafinta ayaa waxa hadaladiisii kamid ahaa madaxweyne sida
magaaladan joognaa waa magaalo madaxda labaad ee jamhuuriyadda somalilan waana magaalo iyo gobol taariikhda jamhuuriyadda somalilan maxaan ku dhahdaa caan runtii ku ah ku darso wasiirkii hore wasaaradda warfaafinta Soomaaliland Cabdulaahi Maxamed Daahir Cukuse ayaa isaguna waxa uu ka sheegay in caasimadda labaad ee Soomaaliland tahay magaalada madaxda gobolka Awdal madal ay ku sugan tahay murwada qaranka Soomaaliland Aamina Waris Sheekh Maxamuud Jirde ganacsato culimo diin siyaasiyiin iyo aqooniyaan dhalinyaro iyo haween ka soo jeeda magaalada Boorama iyadoo ah xarunta gobolka Awdal aad ugu faraxsanahay magaalada Boorame oo kulliba magaalo marka aad timaadaan ku cala gelinaynin ee farxad lagala kulmo noqoto magaalo madaxda labaad waa wanaagsan تعالي ترى ولي وبورمي وكيوي أنا أقول هالسنة إما كنت تضم بوها هيستا من الصورة قبل كم يلا إن من يابلس نشوف إن عاصمة ما هذا السيمبول بقى سومالو اللي بحكي خلدين ما هو بنت التليفون خوصة روح كلين عاصمة من الصوت مبيت شوف تعالوا إن من يابلس ما السيمبول ما يلا يلعب عاصمة أيه إما كمركا قاربا برعجر مركا برعتها كان حلو عاصمة دلوات عرقا مركا كان حلو عاصمة دلوات وكفيس وكفيس وي وسيلة كفيس وسيلة كفيس وحنا تقول لنا فرماتش iyo khayr haye ra'iisul wasaaraha iyo madaxweynaha Soomaaliya maxay u soo dhisi laayeen dawladii haye iyadoo waliba uu mas'uuliyadeeda qaadayo ra'iisul wasaaruhu وسلمان نسلا شقينا دنيرة وكي فرماتش وكيد وانما وضع شقين كرنو وانما نسلا كيني كرنو وكي دق دق ومقعابي الدق دق لو أبروف جري لكن دق دق وسرد مكين وسرد حكين لاي دق دق واجتشي حكين لاي نمبر 1 هي وحين رالي قلنا يان قضيال ما بنت اللي سو رالي قلنا سو قاتم بالليل إنه هاي إنه غير هبل بنكوير إنه بالكورن أوركوا سو إنه قلنا وركدا كسر ما يقدر ما هاد أكادي odayga hebel lagu yeed ayaa lagu jira marka murankaas ayaa keena in hadallo duulduul laga maqlo oo Facebook lagu soo qoro iyo social media wasiir hebel gaashaan dhiga wasiir hebel arrimaha dibadda wasiir dadna Facebook bay arkaan wariya oo qola soo qortay inaga sar kuwaan kuwa kala cusub wadaba kooda yaalay Facebook awreeri ya وديار فيسبوك ولا دود ودنيرة ودنيرة والله لبنا نسك عيار يا مشي يا لا هاد عيار بكتير لبنا نسك عيار يا مشي هي تم بعد 40 أي دود الكفاشتة وحي أود صار يعني إن معنا 4 أي كينان وزير هي مركا 4 مركا اللي هو يعني 4 كل سجاد تكل سجاد أنت ضوع شو كله قارن إما كان بالحلو وحلا دورتي أن 4 waxa uu sawna doortay ra'iisul wasaaraha 4 wuxuu safarkiisii u horeeyay Sacuudi ku tagay 4 ra'iisul wasaarihi baa la approve gareeyay 4 golihii wasiirada wana 4 ku beegay marka 4 dhaafto 4 dambe ina 4 dambe wana 4 dambe sida u faashada ma ku sheegay dawladani ka bilow madaxweynaha aan raahdo gudoomiyaha baarlamaanka جواري وحلا دورت بشي تشينوري جواري تشينوري حاجة أفكار مرة لقى هذي عدك وسكير دوي تشينوري يجواري مدحوني أيه وحلا إلى نانستي فرماتش وحلا دورت فيبروري فرماتش أصلا وسكير دوي دبيتنا رئيس الوزراء بعد دورت مارس بلا برفقري مرجلا بلا برفقري مرجعش وين مارس ويردوا هذا ودو واي هي حسن علي يو خير يبضبو قرا هي marka faalki baan garoo waxaan dhigay faalki halkii ugu dambeysay uu ka kharibay shoo waa saxba ku saxmo kharimin inagu ba moodnay ninka reerkiisa ra'iisul wasaaraha iyo bish ayaa ismaaj gareynay mars iyo mursada إكسات وصحده والله صحوي أنت هالكاس كراعي أنت وسير إيجي هالكاس سكير إيجي هالكاس ككنا مركز الدولة دي ولو ودو تونسا وحي لا تشنسا أضيال وحنا الله بنا إن لبنا ورد نيرا ويانا أنت بسيل كوكر جويان إن هرر لورا مركز لقوم المرسولين دي أبار بيناتمي أبار تكوي دي إلهي كسكوي نبى صار لها والدولة دي اللي دار لها هذا تكفر دي تراهيد أبار باكرته وحلي سمعتكم عمالها عنان كياب خير مدوشو
xanaanka reer madooj ha haye waxaasaa lagu odhanaya haddaa istirahay ha dee waa ku dhammaanaysaa finish ha haye soomaaliya guud ahaan ha waxa weeye waa naga nidhi waa in madaxweynayaashu markay xil ka degaan ay dhoofaan ha waxaan tusaale kuu siinayaa ha laba wiiloo yaryaroo 8 iyo 9 kala jiray ayaa arbay raaci jireen yaasiin hooyadood ayaa fooshii wareemi haye way dhal weeyday haye maalmo buu soo diin hooyo ma dhashay maya way ooyaan hooyo ma dhashay maya islaantii tacbaan way waa rafanaysa maantii dambe kii xoogaa roonaa ayaa arigii raacay haye kii kale oo gurigii meelaha iska wareegaya ay ma islaantu umush haye si fudud ilaahay markiis bakuumush within 5 minutes ay ma dhashay haye dabeetana yarkii markuu arkay in islaantii ilmihiiba ay badbaadeen ayuu orday wuxuu si ugu bashaaree walaalka haye arigii buu tegey haye wuxuu walaal bashaara bil khayr hooya umushay haye wiil baa dhashay haye dabeetana yarkii hoos buu iska eegay haye wuxuu walaal maxaad la murugaysantay hooyo waa dhishaan ku yidhi وسكا أمس وحلو ورني السعودية أوي شري مركان كل إسلام تو فلان سوى دل هذا مركان ده شيء حد يفرح ويدي مركان سؤال بودي حولي وحق ويدي قضية عابة ما تشوي جورج مركان سوي حد يفرح لي بقى مركان سوي ده محن كفرح هذا مرة دي قضية تشوفه ده فرحة مجرتي فرحة مجرتي سو هذا بروك علني هذي أوش وهالكيو أوش وهالكيدي مركان فرول يحسش واسيد إنه كان سوق وحليه محمد الصومال ما استاجت ما تشوفين محمد وهالكيد هالكيد شغلتي هذه وسيدودي ان قضب كله ayaan u gali doonaa oo dadka waaweyn ee qurba joogta waayeelka dhibaatooyinka halkan ku u waaweyn haysta laba point baan ka soo qaadanay way kasta loo geeyaa laba daasood daweyn inna lillahi haye way wiiga dhameeyaan 120 xabadood ku jira sometimes inna lillahi haye nin baa loo dhiibaya farmashi baa loo soo dhiibaya adresska lagu soo qoriyo albaabka buu soo garaacaya qabsad dawada dawada ku nool yihiin waxay kale ku nool yihiin sida iska dhaadhiciyaan waraaqaha boostada ee boosta loo geliyo guriga xagga hoos ay maagu faano 7 warqadood 15 wax soo ururay xayisiis loo baday marka wuxuu iska dhaadhicinaya in dawladda la soo hadasho 7 warqadood ay u soo direen meel buu dhigaya qof baa u imanaya qofkaas oo nee akh okay mararka qaarkood ninkii boostada imanayo qaar loogu ridi maayo waxba inta loogu ridi waayo ayaa xanaaqaysa ninkii boostada maalinta ma la hadlaya way aad dadka kalena waraaqa ugu ridaysaa anigana sanduuqa igu maray war adeer sanduuqani waraaqahu lug bay kala maqan yihiin iyo dhibaatii adyade ma iska saaxatid ila waraqa lacag soo dhiibiyo waxba lagu lahaa iyo dawooyinka baad khaladay iyo waxa ku qornay markii lagu soo hadli waayo safe baa tahay ma garanayaan marka waxa ku dhaca xanuunkaas oo waa lagu ignore gareynaya dadkii kale soo diraya adiga lagu soo dirmay marka miyaad aragtay oday weyn ama islaam weyn oo Soomaaliya oo xanaaqsan oo xal aan seexan oo marka tiraad eedo ama adeer maxaa kugu dhacay wuxuu ku leeyahay shil waraaq la soo diray waraaq laan baa meesha ka dhacday waa problemka dadka waayeelka haysta dhibaatada inna lillahi waayo qolbu ku xiran yahay kor buu degay soo degaya meesha buu furaya uu soo degaya meesha buu furaya meesha wax ka qodobka barnaamijkan aan ku soo gabagabeynay si waxa weeye doofaarka iyo buufiska Soomaalidu ay ka qabto waxay ku oranayaan wax walba doofaar baa ku jira marka waxa yaabaysaa inuu baalku ma billion xayawaankan la yiraahdo doofaarku waa imisa tiradiisu fadlan wuxuu yimid saaka saliida samarsta wana saliidaas ka ilaali doofaar baa ku jira haye saabunta iska ilaali doofaar baa ku jira caliga iska gabadh yahay baashan afka aad marsid doofaar baa ku jira meel cunta biscuitka doofaar baa ku jira meel cunta fries baashan baradhada doofaar baa ku jira iska cid baaritaan sax ku siinaysa oo Soomaali oo ku oranaysa waxa uu ka kooban yahay bahalkaasi waa kan doofaarku waa ka ma jirto waa ku jira weey marka grocerieskiis waxa la yiraahdaa dukaanada iibinayay alaabta groceriyadii Soomaalida hilib xalaaladii ayaa iyaguna buufis ku dhacay alaabtii ay dhigdhigeen ee xalaashaha ay biscuitkii warqadooda bid saareen waxay ku qorayaan Soomaali doofaar kuma jiro wido maalku yiri war doofaar mi ku jira mise kuma jiro aan oo doofaar mi halka gali kara adeerka ma yasal loo ma jeedo hilibkiisi iyo baruurtii wixii kuma dhex jiraan
dee warqadaa weyn tan waxaan la sameeyey wixii ay ka koobnayd waa kuwane midinki baa dadka wareerinayaba midda kale maxaad hilib xalaal meel ugu qorateen haddii wax xalaali aan soo gelayn wixii aan xalaal ahayn daada dabadda ku jooji laga daa laakiin gudaha markaan soo galno alaab la baadhin ha odhan tan way ku jirtaa iyo kuma jirta ha odhan dadkii shaki baad gelinaysaa markaas soomaalidu waxay ka qabaan buufis aad u weyn oo aan ku salaysnayn cilmi baadhis oo xagga diinta iyo maadiyan marka wax walba dad baa imika iska fogeeyey waa buufis caadi ya buufis duwan nibaan saaxiibnahay oo waxaa iska dhaadhiciyey oo dabba aan shidan ayaan ku yidhi waryahay laydhka guluubka soo arag nala socotaa in doofaar laga sameeyo waxaas dee laydhkaba iyo shidinba faanuusigaa soo qabsado dowladdu ha qabsato marka waxaan arki jiray beriga Soomaaliya aan joogay wax kasta oo Soomaalidu ka yaabto iyo kuwa halkan jooga waxay ku oranayaan waxay u caali waayaan yuhuud baa ka dambaysa kale Mareykanka mas'uuliyiin la hadleen yuhuud baa ka dambaysa warbadeena dal la iska imanayo yuhuud baa ka dambaysa xasan sheekh iyo farmaajo maxaa loo yiri sida kana hatanaasulo kana yimaado yuhuud baa ka dambaysa يا يهودا ninkan marka la doortay Donald Trump yuhuud ka dambaysa kii ka horeeyay xaaskiisa gabadhay dhashay nin yuhuudiga qabay ku dhamaan yuhuud iyo farabadnidooda iyo buuqoodi barnaamijkeena maanta asinu intaas ku soo koobo way cali xaraar aad iyo aad ayad maasanta mar labaad iyo mar saddexaadba halka aad nagala socoteen waa kaftankii siyaasadda iyo cali xaraari hadaba waxaan kaga tegaynaa anigoo ah Yaasiin Ducaali sida ay nabad geliyo